raisul wasaaraha britain rishi sunak iyo madaxweynaha dalka ruwanda baul kagami ayaa rajaynaya inay baxaan duulimaadyadii ugu horreeyey ee qorshaha ay baritain uga tarxiilayso dadka magangelyadoonkaah waddanka ruwanda sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay kulankooda maaalinimadii salaasadii raiisul wasaaraha biritain wuxuu doonayaa in kumanaan magangelyadoon ah oo baritain ku yimid doomo yaryar uu ku wareejiyo ruwanda balse caqabadaha dhanka sharciga ah ayaa ilaa hadda ka hor istaagaya in qof loo diro halkaasi kadib kulan dhex maray sunaak iyo kagami oo ka dhacay london ayaa xafiiska sunaak waxa uu yidhi labada hogaamiye waxay rajaynayaan in duulimaad iyo u baxaan ruwanda xilliga guga ka hor inta aan wax duulimaad ahay bixin dowladda ingiriisku waxay u baahan tahay inay meel mariso sharci cusub oo sunaag rajaynayo inuu u gogol xaadho in dowladda ingiriisku ay u dirto magangelyadoonayaasha inay ingiriiska fasax la'aan dib ugu noqdaan waddanka ku yaalla bariga afrika ee ruwanda sharciga la doonayo in looga hortago caqabado kale oo dhanka garsoorka ah oo ku wajahaan qorshaha ayaa la qorsheeyey in baarlamaanka laga doodo shaniyo tobanka bisha abriil